سومالي لان ايا صوبان دكتاي دولو توسكي اوغو بلادنا كاسي او اي اوغو ديار گروو بيسو لوري جيتان كان مغالا دالاس عانو دي حارون تا قبل كسول قيبها جعانتيا دا كمغان ونكا بادان افر كونو اسكاريه ايا لو ديار ييني غاران مغالا دا گروو ويه اي مامل قباليت كبودلان سومالي حارون تاوا هدباها والغالكا كاني غورما ايو بلاب مدونا باحد انتيا ليق ايو سيالان دونا يلا عكلان عبد الرساق خليفة أحمد أيا عيدا مكسو هرشي إذا تشوغتان كيسا حارون تمام القبلات كبدلان إيقرو وفرع ديلك بحصدي واربحين تيانان أيا ينكسو كوبينا وراركي قدن بي إذا مدى قلب كسيدي كمورية دا سومالي لان أيا تاريخ وحسب قرية يغو وقت غان حادر كايسو ديارنا هاول قلب يكولو وريقيان قدهان بمقالة الله سعان وضا قيبها قعان توضا كمقان يصيد أوكالي حدود كسومالي لان يو سومالي ايلي يهين ادين عا قبل كسولو اي وقت كان حادر كاقو عان صدين ان ادام ايستران وحانا ماان ان مدي شال اي هايد اي صوبان ديكتاي انك بادان عفر كونو اسكاري او سيقارا او طوابران كواسي او لدونا ايين ايسك حادر ايان جيد هوري سيدو او كالينا اي حاول قلالا سامي ايان ايدا مدي هوري او قصوغنا مقالد الله سعانو دولي دادي دا يو سيدو او كالي قودهان بقبل كسولو hawlgal kan oo ay warbaahinta xuquuqaal hore u sii sheegtay ayaa waqtigan haadirka ah daawaha saaran sida ila wareediyo xuquuqaal ino xaqiijiyeen kaasi oo waqtigan haadirka ah ku wajahan magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland taliyaha ciidanka qalabka sidee jamhuuriyadda Soomaaliland general Nuux Taani oo halkaasii hadalka jeediyay uu ku soo bandhigayay 4000 ee askari ayaa waxa uu sheegay waqtiga kan inay dhamaatay waan waanti iyo wada hadalkii oo ay hawlgal military ciidanka qalabka sidee jamhuuriyadda Soomaaliland ku xalin doonaan xisadda 5 bilood ee ugu dambeysay ka taagnayd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soole ay calanka u sideen duubabka siyaasiyinta isu bedelay iyo xulufada gobolka Sool Barigiisa weeraha kan oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdina hore u sheegay ayaa waqtigan haadirka ah wax la filayaa dhaqan galkoodii in la gaadhay madama oo ciidamadii ugu badnaa iyaga oo ku sugan jiida gobolka Sool iyo Soodimaha Soomaaliland dhinaca kalena ciidamo aan joogitaankiisa ku faraxsanayn Cabdirisaaq Khaliif Axmed magaalada Garoowe ayaa uu farac idil kaga baxsaday sida ila wareediyo hoose noo xaqiijiyay ciidamada tan oo ay isku deegaan ahaayeen ayaa warbaahinta xuquuqaal dabagal iyo baaris dheeraad oo ay ku sameysay dhacdada tan waxa ay soo ogaatay inay ka xumaayeen heshiisyada maamul goboleedka Puntland ay la galeen garaad jaamac iyo Cabdirisaaq Khaliif Axmed kuwaasi oo ahaa magaalada Laascaanood oo ay waqtigan haadirka ah qayb ka mid ah joogaan inay ka mid noqoto maamul goboleedka Puntland Soomaaliya halkaasi oo heshiisyo siyaasadeed oo mustaqbal lagu wada galay hase yeeshee ciidankan oo deegaankaasi ka soo jeeday ayaa ila wareediyada waxa ay sheegayaan inay doonayeen magaalada Laascaanood inay maamul gaar ah yeelato Mr. Khaliif ayaa isaga oo si weyn loo ilaalinayo waxa uu ku sii sugan yahay magaalada Garoowe oo uu ka edeedinayo mustaqbal siyaasadeed. Wixii wararaha ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixineena soo aadan. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in sa tixta jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.